Wasiirka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Marwa Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa shaacisay in dalka xilligan uu wajahayo xaalado adag, in waxyaabaha dalka dib u dhaca geliyey ay ka mid tahay xaaladda abaareed oo hadda meelo badan oo dalka ka jirta, amni darro iyo xayiraado saaran deegaano dhowr ah oo ka tirsan maamulada dalka. 2.5 milyan oo qof ayaa wasiiradu ay sheegtay inay wajahayaan cunno la'aan iyo biyo yari, iyadoo intaasi sii raacisay in saameyn kale oo gooni ah ay ka dhalatay anyaxa, waxaana ay ka sheekaysay xaaladda bani aadamnimo ee dalka ka jirta. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaaliya xilligan waa muuqataa astaamo halis ah ee sida abaaraha, daadadka, duufaanada, kulaylada, ayaxa, cudurrada faafa iyo argagixisada qalqal gelinaysa amniga dadka shacabka ah. Waxaasoo dhan ay ku howlan yihiin abuuritaanka hoos u dhacay kaabayaashii dhaqaalaha, kheyraadkiina uu yaraaday, go'doominta goobaha shacabka ku nugul ay ku nool yihiin, iyo dib u dhaca horumarka. Waqtigan aan joogno, sidaan hore u sheegnay, mar kalena aan ku celinayno, 2 milyan iyo bar ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunno yarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan, waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC-da. Xaaladda bini aadamnimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhisay 2020-ka, sida aad la socotaan, roobabkii oo yaraaday, daadistoodii oo lasoo dhaafay, waxa oonu goos goos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cunto yarida iyo biyo la'aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Soomaaliland. Laga bilaabo Febraayo, waxaa korortay faafidda caabuqan COVID-19-ka oo aad ogtihiin in ay soo bandhigto wasaaradda caafimaadka si maalinla ah. Xaaladda abaaraha waxay sii cakiraysaa arrimaha bini aadamnimo. Qiyaastii 5.9 milyan oo qof oo dadkeenna ah oo u baahan gargaar bini aadamnimo. Arrimahan waxaa ugu wacan dhibaatada cimilada isbedbeddelkeeda oo soo noqnoqonayo, xasiloonida kororka dhaqaale ee muddada dheer waxaan u baahan tahay in loo midoobo, iyadoo xilligan tallaabooyinka la qaadayo waqtigan waxaa lagama maarmaan ah midnimo qaran iyo mid caalami, in aan u yeelanno una naxno dadkeenna Soomaaliyeed. Waxaan qiraynaa horumar la taaban karo in laga sameeyey sannadihii lasoo dhaafay iyo khataraha hadda lasoo darsayo dhanka cimilada oo guulo laga gaaray. Waxaana garwaaqsanahay saameynta naxdimahan faraha badan ee soo noqnoqonayo. Sidaas darteed, waxaan ballanqaadaynaa inaan sii wadno dadaallada lagu yareynayo dhibaatada ka dhalan karta arrimaha cimilada, abaaraha iyo waxyaabaha daadadka iyo fatahadaha ay ka dhalan kara. Waxyaabahaas aan mudnaanta siinayno isla markaana aan aqoonsannahay waa baahida degdega ah ee loo qabo in loo sameeyo waxyaabaha aan awoodno si loo badbaadiyo nolosha dadkeenna. Waxaan bogaadinayaa dadaalka wasaaradda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ugu jiro howlaha gurmadka degdega ah, sidoo kale dowlad goboleedyada aan wada shaqaynta leenahay iyo gobolka Banaadir si aan uga qayb qaadanno gurmadka socda, iyadoo aan lagu yiqeyn wax ka qabashada abaaraha taagan. Sagal Siman, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Jowhar.